ayaa ku soo dhawaaday calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe jar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay nabadoonkii al-shabaab ee deegaanada ceel cali dagaal lagu dilay ayaa waxa ay soo baxayaan nabadoonkii goor dhaweed la caleema saaray bilooyin ka hor ayaa iminka waxa la leeyahay ururka macawisleyda ay ka dagaalamay gobollada qaar gaar ahaan gobolka hiiraan ayaa halkaasi waxa lagu dilay nabadoonkii guud ee deegaanadaasi nabadoonka ayaa la sheegayaa in warbixintiisi ay macawisley dishay maamulka gobolka hiir shabeelle ayaa sheegay in ciidamada macawisleyda ay xalay dileen nabadoon caan ahaa ee al-shabaab ee deegaanada ceel cali ee dhowaan la caleema saaray isla markaasina halkaasi ku xoog badnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan maxamed cali maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in koox macawisley ah ay xalay dileen nabadoon al-shabaab ee deegaanka ceel cali kadib dagaal halkaasi ka dhacay isla markaasina nabadoonkaasi oo nabadoonka guud oo ururkaasi al-shabaab uu ahaa waxa uu sheegay in kooxda macawisleyda ay si weyn u hubaysnaayeen ay weerar culus ku qaadeen saldhigga shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi isla markaasina ay ku dileen dhowr dagaalyahano oo al-shabaab ka tirsan iyo nabadoonka oo magaciisa la helin isla markaasina aan la shaacin dhanka kale guddoomiye ku-xigeenka amniga magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan maxamed cali maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay saakay dagaal ku qaadeen dagaalyahanada al-shabaab ee ku sugan duleedka magaalada beledweyne ee xaruntaasi muddooyinkii u dambe ciidamada macawisleyda ee dagaalka kala soo horjeeda xarakada al-shabaab ayaa waday weeraro ay ku qaadayeen saldhigyada ciidamada al-shabaab ee gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe ee hir shabeelle si kastaba ahaatee nabadoonkaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay waa la dilay magaciisa dib haddii warbaahinta lasoo geliyo dib ayaan kasoo tabin doonaa dhinaca kale dowladda oo war ka soo saartay khasaaraha al-shabaab ee duqeyn xoogan oo lagu dilay kuunye barrow isla markaasina baabac culus loo geeyey war ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay khasaare weyn u geysteen iyo kuwa maraykanka ah ee africom ay duqeyn la beegsadeen xubna al-shabaab ka tirsan isla markaasina ku dhuulmaalaysanayay meelahaasi duqeynta ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhacday deegaanka kuunye barrow ee gobolka shabeellaha hoose oo ay maamulaan ururka al-shabaab isla markaasina inta badan duqeymo lagu adeegsado saraakiil ka tirsan ururka al-shabaab ayaa laga sheegayaa in warkaani lagu dilay duqeyntaasi inkastoo aan la shaacin magaciisa magacyadii ama awoodda ay ku dhex lahaayeen dagaalyahanada ururka al-shabaab laakiin lagu soo koobay oo keliya inay saraakiil ahaayeen isla markaasina halkaasi duqeynta lagu dilay kuunye barro oo ah deegaan gacanta ugu jirta ururka al-shabaab waxayna tani noqonaysaa duqeyntii saddexaad ee ay diyaaradaha maraykanka ay ku fuliyaan muddo 10 maalmood gudahood ah isla markaasina ay ku xasuuqeen ururka al-shabaab saraakiishooda babadan 28-kii bishii hore ee febraayo 2-bishan maarso iyo 5-tii isla bishan maarso ayay diyaaradaha maraykanka ku duqeeyeen ka geysteen deegaanada ka tirsan gobolka shabeelle hoose isla markaasina warbaahinta kasoo baxday dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegaysa in halkaasi ay duqeyntaasi ay ku dileen saraakiil sarsare ee al-shabaab sidoo kalena wax shacab ahi ay dhibaato kasoo gaarin halkanaga daawanaysa wacalin sida media fadlanala jo dhinaca kale ra-iisul wasaare khayre 2 sano ka hor barwaaqadii aan sheegay ayaa soomaaliya u bilaabmatay ayuu yiri ra-iisul wasaare xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre oo ka qayb galay oo sheegay in bankiga adduunka ugu deeqay dowladda soomaaliya lacag dhan 45 milyan oo dollarka maraykanka khayre ayaa hadalkani ka sheegay munaasabadii xalay ka dhacday xaruntii madaxtooyada soomaaliya waxaa intaasi uu ku daray in lacagtan ka timid bankiga adduunka dowladda soomaaliyana u adeegsan doonto arrimaha ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada iyo in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa yidhi khayre ayaa ku tilmaamay deeqdani ka timid bankiga adduunka dadaal ay dowladda soomaaliya ku bixisay sidii loo soo gaari lahaa halka maanta la taagan yahay maadaama ayuu yiri ay ku dadaashay sidii soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta lagu leeyahay ee dalkeena soomaaliya dib u dhigtay 2 sano ka hor bulshada soomaaliyeed waxaan u sheegay oo yiri la geli doonaa xilli barwaaqo ah waana ay bilaabmatay ayuu yiri barwaaqadii la sugayay ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uul ra-iisul wasaare xasan cali khayre hadalkani ra-iisul wasaare khayre ayaa kusoo aadaya saacado kadib markii bankiga adduunka uu shaaciyey in soomaaliya markii ugu horreysay 30 sano kadib lasoo noqotay hannaan ay ku heli karto taageero cusub oo toos ah ugu imaanaya hay-adaha horumarinta caalamka isla markaasina dowladda soomaaliya la dhaqangeli karo isla markaasina wax waliba lagu qarash garayn karo dhinaca kale warar soo baxay ayaa sheegaya dhaxal sugaha imaaraadka carabta bin sayid oo la sheegay inuu ku dhacay cudurka halista ay coronavirus ninkii soomaalida dhabay isla markaasina siyaasadda soomaaliya khalkhaliyey ayaa iminka waxaa la leeyahay waxa uu ku dhacay cudurkaasi dhaxal sugaha dalka imaaraadka carabta maxamed bin sayid ayaa lagu waramayaa inuu ku dhacay cudurka coronavirus sida uu qoray wargeyska daily sabah ee turkiga ee soo xiganaya warbaahinta israa'iil
sida uu qoray Daily Sabah warbaahinta in 12 ee Israa'iil ayaa soo ayaa ayaa soo tweet garaysay ama Twitter ku soo qortay Maxamed bin Sayid oo cudurkaani ku qaaday qof uu dhashay dalka Filipiin oo adeega ka ahaa madaxdooyada Imaaraadka Carabta lama yaqaano sida qofka shaqaalaha uu cudurka ku gaarsiiyay Maxamed bin Sayid hase yeeshee maadaama cudurkaani lagu kala qaadi karo xitaa haddii uu qofka taabto meel uu horey u taabtay qof qaba waxa suurtagal oo yiri in sidaasi ku gaaro bin Sayid haddiiba ay jirto ayaa yiri Maxamed bin Sayid ayaa la sheegaya in la dhigay isbitaalka weyn ee Abu Dhabi halkaasi oo ku jiro maalmo ka hor inta aan laga saarin oo lagu celin madaxdooyadooda ayaa yiri Imaaraadka Carabta kama aysan hadlin warka bin Sayid ee la xiriiriya cudurka sida weyn ee adduunka u xaqiiqay isla markaasina gabi ahaantoodu meel kasta uu gaaray u faafanaya sidii dabayshii oo kale ilaa 2,500 oo kiis cudurka coronaviruska ayaa lagu arkay dalalka bariga dhexe ee ka baxsan Iiraan waxaana badankoodu lagu waramayaa inuu kaga soo faafay dhanka iyo dalka Iiraan oo ah dalka ugu daran ee cudurka uu ka jiro marka laga yimaado Shiinaha ayaa yiri Iiraan ayaa waxa uu cudurka ku haleelay ku dhawaad 6,000 halka oo ku dhinteen in ka badan 100 ruux ayaa yiri intaasi waxa la yiri inkasta oo dad badan cudurkani ay ku dhinteen haddana waxaa jira dad badan oo ka gacay gaar ahaan kuwa fayruska ku dhacay uusan darnayn ayaa la yiri si kastaba ahaatee kuwaasina ay ka caafimaadeen halka naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joogo subscribe saar dhinaca kale cabdiweli caligaas sanad kadib kusoo wajahan garowa iyo xog ku aadan ujeedadiisa safarkiisa iyo garowa oo gelgelinaysa siyaasad ahaan madaxweynihii hore ee maamulka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa maalinta beri ah sabti ah la filayaa inuu kusoo laabto magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland gaas oo qoraal soo dhigay markiisa facebooka soo dhigay ayaa xaqiijiyay inuu sabtida beri ah ee garowe ka degayo inkastoo uusan wax faahfaahin ka bixin safarkiisa cabdiweli gaas ayaa dalka dibaddiisa ku maqnaan muddo wax ka yar ka mid sanad ah isagoona bilowgii febraayo ee sanadkii 2019 ka dhoofay magaalada garowe kadib markii loogu adkaaday doorashadii puntland ee ka dhacday 8 Janaayo 2019 warar lagu kalsoon yahay ayaa laga helay madaxdooyada puntland ayaa sheegaya in cabdiweli gaas uu marti qaaday madaxweynaha puntland siciid cabdullaahi dani oo ku casumay ka qaybgalka shirka wada tashiga puntland oo lagu inuu 15 bisha Maarso ka furmo magaalada garowe ee caasimadda puntland si kastaba ha ahaatee cabdiweli gaas oo laabashadiisa ayaan waxay macquul ay tahay inay siyaasad badan ay bedesho dhinaca kale wasiir bayle oo shaaciyay in bankiga adduunka uu cafiyay deyntii uu ku lahaa soomaaliya isla markaasina ay tahay guul usoo hoyatay ummadda soomaaliyeed laakiinse aysan ku qanacsanayn ama aysan ku faraxsanayn mucaaradka meel kasta uu jooga ayaa layidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa sheegay in soomaaliya dhammaan deyntii uu ku lahaa bankiga adduunka uu cafiyay kadib dadaalo badan oo lagu bixiyey howshaani isla markaasina loo dhabar adeegay wasiirka ayaa sheegay in wixii xilligani ka dambeeya ay soomaaliya heli doonto mashaariicda ay deeqaha u bixiso bankiga adduunka isla markaasina malaayiinta doolar ee adduunka ama dowladaha fakhriga ah ay ku farqiso hadda soo gaaraysa dowladda soomaaliya waa mar kale iyo farxad hor leh bankiga adduunka ayaa cafiyay dhammaan wixii deyn ah oo soomaaliya ku lahaa dadaal badan kadib waa markii ugu horeysa muddo 30 sano ah oo si rasmi ah ugu mid noqono dalalka xubnaha ka ah World Bank oo aan helno uu yiri deeqaha horumarinta bankiga uu siiyo dalalka xubnaha ka ah dalalka adduunka ayuu yiri waxaan u mahadcelinayaa oo yiri madaxda dowladda soomaaliya dhammaan wasaaradihii nagala qayb galay ee barnaamijka deyn cafinta saaxiibadeena caalamka oo ay ugu horeyso dowladda norweyn iyo bulshada soomaaliyeed oo wuxuu yiri si geesinimo leh noo garab istaagay ayuu yiri isbeddel qiimo leh ma ahan uu yiri wax si fudud lagu heli karo uu yiri sidaa daraaddeed har iyo habeen kama seexan doono uu yiri inaan ku dadaalno wax walba oo aan ku horumarin karno dalkeena ayuu yiri si kastaba ahaatee waa taariikh cusub oo iminka u bilaabatay dowladda federaalka soomaaliya ama ummadda soomaaliyeed maadaama lacagtii deymaha ahayd laga cafiyey xasan sheekh maxamuud dowladdii hore ee ka horeysay madaxweyne farmaa jujanis mousan u holin inuu arrintaasi ka qayb qaato laakiin waxa uu 4 sano asigana ugu dhammaatay la dagaalanka al-shabaab ina magaalada la xasiliyo isla markaasina la dhiso federaalka taasi oo u dhisay xasan sheekh maxamuud maamul goboleedyo aad u fara badan si kastaba ahaatee dowladda federaalka soomaaliya oo 3 sano iyo weliba jirto halkiisana ugu dambeyna ku jirto ayaa waxay wadaa dadaalladii ugu dambeysay ama u dhabar adeegtay sida ra-iisul wasaare khayra uu sheegaybo in dowladda federaalka soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay taasi ayay suurtagal tahay in shirkadaha caalamka ay soo gashtaan dhaqaalahooda ama maalgashi ay ku sameeyaan
magaalada muqdisho ayaa hadda halkii koob shaaxe oo kafay ah $3 ka maraya. Mar hadii ay yimaadaan shirkadaha caalamiga ah ayaa waxaa la leeyahay adduunka oo kale ayuu noqonayaa. Waxaaba macquul ah lacagta giniga sterlinka in laga isticmaalo, iminka hadda dollar ayaa laga isticmaalaa, soomaaligii ma laga isticmaalo, maadaama wadanka ama gaar ahaan magaalada muqdisho aad moodid wadan adduunka ugu qanisan oo aad u qaalisan korontadeeda, ijaarkeeda, raashinkeeda iyo waxyaabaha dabiiciga ah sida maqaaxidaha waaweynka iyo hoteelada. Si kastaba haatee, dowladda dalka Soomaaliya sidaan warbixintii hore ugu sheegnay ayay 45 milyan jaa ka heleen magaalada World Bankiga ee adduunka, islamarkaasina waa markii deynta la cafiyay. Si kastaba haatee, sanad walba ama bil walba ama wax waliba u baahan dowladda dalka Soomaaliya, bankiga deeqa adduunka ayuu bixiyaa, taasi oo ay heli doonaan Soomaaliya. Markii hore waxaa lagu diiday deyn ayaa lagu lahaa, iminka deynta ayaa laga cafiyay. Bankiga adduunka markasta uu deeq bixinayo oo siinayo dowladaha soo koraya ama dowladaha faqriga ah, Soomaaliya lambarka ayay ka tahay. Laakiin lacagtaasi sidee loo maamuli doonaa? Musuqmaasuq ayaa weli haraya dalka Soomaaliya. 100 milyan haddii lagu deeqo xataa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa macquul ah in 2 milyan oo keliya si rasmi loo bixiyo. Inta kale jeeb dadweyne ay gasho.